بسم الله الرحمن الرحيم وحان مانتا هل كانان وجوغنا تعسيدة إنا لله وإنا إليه راجعون محمد آدم حسي تيرا وهو قريو دي مغادة لندن ومانتا هل كان آسكي سايان جوغنا رنتي وحان آدي آد تعسيد آد درايا أنا وقال الله مقع دالين يرضى هي سبورتيا هي أمدى صوماليات أو إذن وحان آدي آد أنا وتعسيدين أهل كي هي رير هي هي صوماليا وإذن هي أصحاب تيبا Geerida كتمت محمد آدم حسي تيرا وأها ee ruucada suxufi weyn oo Soomaali oo laga yiqiin wuxuu ahaa nin 72 ahaa ee nagaasmi raadii Mogadishu ayuu ahaa iyo televisionka Soomaaliyeed waagu bilaabay nagaasmi ka han jiray runtii markii dambe waxa uu qadartan wuxuu ahaa ee nagaasmi TV-ga ee Puntland ee wuxuu ahaa nin aad iyo aad u afgaaban nin ee xagga diinta ku fiican waa minaha wada shaqeyn jirnay ee waxaan ka wada shaqeynay TV Universal muddo wuxuu ahaa macallin ayuu ahaan jiray wuxuu ahaa nin aad iyo aad u diyaarsan ayuu ahaan jiray wax badan oo aan hilmaami karin runtii maanta oo aan jiray codmo dadka sheegay aan ka faa'iideystay sida marka la qasbaynaa barnaamijyada hadalka sida loo barnaamijyada loo sameeyay wax badan oo aniga gaar ahaan naftigeyga aan ku xasuustaa maanta oo aan hilmaami karin marka waxaan aad iyo aad mar labaad aan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed nin aad iyo aad u qiimo leh ayaa ka baxay runtii waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ummadda Soomaaliyeedna u tacsiyeynaa dhammaantood.